بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس دائقة الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحين تجونا حبالها بقيع لبا مرحوم ولبا دبا لوغ يقاني بلشدة يينو هلكن سلادي جناسة كنتو كني إلهي لبا دبا هون حريستو مدوا حويان محمد عثمان مير السيد قدوميه هوريال تي في بهدي نسا حافظنا ويدك تعسيدين يا يقويس كيسي يو جود هامبا أصحاب تي سي بدنا وحويان إسماعيل عبد الرحمن عمر حاشي أسنا سركال سريع أها ومدد ديران أسنا قاني أسنا قويس كيسي عرور تي سي يكدي ومدد أردن إنتي تقاني بيوغة تعسيدين يا سيد هتان كو هريان يركا إرادو سيد دوا ودقران سانا وحواني صحفيا وإنتي دنبيد دالك الوصور نقضي آدي يدو سوع عام بحي وحي شيغي إن مدد أسي مرنا أولا صاحيب ها صحافة ومركي جمهورية لفوري وليبا مدبعادة لكن ورك أنا ودي ترى دي كم يدها والله صاحب هاي ويمان شري وان قرنا يا مركي دبنا يسقون بهنا ده أيه هاي عادي أبو رقبته هاي يعني دوني ينو برتو أو كنا صابير عادي عاد أو على صحافته مركي دبنا وح عاد قصوا عم بحي راديو جي هوريال ورباهين تي إن أي الهاي نحس بك معارض كا كل مية وقت جي معارض كا هاي كل مية وقت جي دارا مدة تبان سنة سجال سنة كل ويت ayuu kamid haa oo aadiga adigu soo aan baxay in markaas sayid in markii radio bay fure radio gibar ka waba isku qabqabsaday dabtana oo deynaga sharciiga inuu ogola radio ragay samay radio kale dabna in markii dambe internetki galiyeyno ay ida ay radio ka soo deyn jireen iyo qoraalkaba muddo dheer ay ku shaqeynayeen isaga niman kale markii dambe ee uu kulmiye ku guuleystay xukunkii axmed maxamed maxamuud siilay uu noqday in madaxweynahaana waxa loo magacaabay gudoomiyaha wargeyska afka dawladda ku hadlay wasaaradda warfaafinta dawan muddu hayay bari dhowr sano ka hor ayuu dabadeedna markaasi in uu laga wareejiyay xilka dabadeedna markan dambe waa kan sameeyay aasaasay wargeyska weyn ee xalay TV ga weyn ee Horyaal TV oo ilaa imka gudoomiye ka ahaa wuxuu ahaa nin dhiran waa nin barnaamijyo badan sameeyay oo aad dadku haartooga u dhow aad iyo aad dadku ay u sugaano oo dhinacaas uu angalkaas uu ka eegay isagu marka waxa weeye waa digaarkay horyaal la hadal sayidkay siyaasiga ee dhacdiye dhigaal oo dad badan uu ku wareysan jiray oo aad su'aalo adag u weydiin jiray marka qof buu ahaa aad iyo aad u jecel saxaafadda marar badan ayaanu marka maghrib kasta waxaan ku tukan jirnay masaajidkan ee hotel Mansour oo gurigiisana u dhayaan ku tukan jirnay badana waan isarki jiray maalin walba habeenkii istaalkan ugu tagay markii subaxii la qaadayay ilaahay uu naxariisto dabeecad ahaan qof noocii baad ku sifeyn kartaa wallahi dabeecad ahaan wuxuu ahaa nin wax dhageysta nin furfuran buu ahaa sayidaan xanaaqin la oo nin bulshay oo dadkoo dhan doonay inuu ayuu qof walba la sheekaysan karaa ismaaciil axmed yaasiin cumar ismaaciil cabdiraxmaan cumar xaashi wuxuu ahaa isaguna allah yarxamu sarkaal buu ahaa odhodka ka tirsan hanti dhowrka oo afarta sanaan isu naqaanay halkan hargeysa ka hor ayaan isu naqaanay hargeysa anagoo dhalinyaro ah marka wuxuu ahaa isaga la fahantiisu nin la wada yaqaan nin aad iyo aad bulshow ah nin aad iyo aad u jecel laftiisa saxaafadda oo had iyo jeer imika uu xanuunsanayay in dooro gurigiisu jiifay uuna la soo xiriiri jiro rag kale oo badanna uu la soo xiriiri jiro had iyo jeer wararka caalamka iyo dooni jiray ilaahay labadaba ha u naxariisto inuu ducayno saxaafaddana waa aragtaan waa laga tegayaaye warbaasha iska ilaaliyo dhinacun ha noqonin ni walowba ama dhinac dowladeed ama dhinac mucaarid meel idin geyn maayaan intaad ku shaqaysaan maalinta dabeecad idin kaga tegayaan isilaaliya waa idinkaa asalaamu calaykum. waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.